Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad warka ee ku daawan doontaanna daawadayaal waxaa ugu waaweyn: xukuumadda Soomaaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo la xidhiidhay xaaladda gobolkaasi Sool. Taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi Sool wuxuu ka hadlay dablay hubaysan oo habeennimadii xalay weerar ku qaaday mid ka mid ah saldhigyada booliiska ee magaalada Laascaanood. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa isaguna ka hadlay arrin la xidhiidha barnaamij loogu magacdaray Baadigoob oo la xidhiidha doorashadii dalka ka dhacday 2017 ee madaxweynenimo. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaa ka dhacay mudaharaad xooggan oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Wasiirka hore ee gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa isaguna ka hadlay saameynta Soomaaliland ku yeelan karto isbeddelka ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Gacanlibaaxna waxaa ka socda shir loogu magacdaray Tol Wanaajin Laba oo ay qabsanayso mid ka mid ah beelaha Soomaaliland. Ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee beledweynena waxay u dareereen imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliya. 64 maxbuus ayaa cafis lagu sii daayay xarunta maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa cunuqabateyn ku soo rogay dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, iyadoo dhowaanuun ahayd markay wada hadleen labada madaxweyne ee Kuuriyada Waqooyi iyo dalkaasi Mareykanka. Dadweynaha dalkaasi Turkiga ayaa u dareeray codbixinta doorashada madaxweyne ee baarlamaanka, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu waajahayo culays xoogan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna ku soo dhawaada wararkeena fidsan, balse intaynan gelin aan ku nasanno qadar xayaysiisa.